خلاف كاح ودحيي إثيوبيا يا صوماليا وأد مودوخ إن حلوين لقاقاري كل وعلى ورقسان دا وضايا الملكة سودوني دا أتكي جوكتان سودو وادا قضبا دا وركينا وحاقو سوقادان دورنا مانتا موسى بيحي ودين عائيه دكتا بربدا سفر كوغاري وحوشاقاي إن هرقيسة أن لوغة تريكر المقدشو أين تهي قرح ضخ وقا صوبح ضخ لين يعي أيو دي عجرتي خلاف كاح ودحيي إثيوبيا يا صوماليا وأد مودوخ إن حلوين لقاقاري وانا مدة موسى كاكينتي هذا الكم وحنا ليا هاي أنك بحدين لو ديدي إن عندك لها أنك أما حيبها أنك أما بدأ أن وحكا بحنو سببت صومالي لو أقران هي من حيث هاي مصر وحنا ليا هاي إذا ما أدو فربضان أي أصوى دارين عاي دالك صوماليا بلس إثيوبيا أي أرنكا ولا كم وجنس عبد الرحمن عبد الشكور oo tala siiyay dawladda xasan sheekh maxamuud madaxda uu ka yahay sidoo kale odayaal ka soo jeeda magaalada gureceel oo culimo ah waxay dawladda federaalka Soomaaliya ugu baaqeen in muxtar roobo xilka gabi ahaan balaga qaado waxayna ku sababayeen in hadda qahor uu ninkan ku soo duulay magaaladan dad fara badan uu ku laayay welina fikradii shabaabnimada uu qabo Soomaaliyana magaalada Muqdisho ma degayso in muxtar ma sha Allah fiye mooyeen oo balas iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadan doonaa muuqaalkeena saaxiibkii goni ayaa soo idhaynay goni sudow adoo ama to ma santa aan ku horeyno muuse hadalkiisa haynoo dambeeyeen bal xaaladda Itoobiya iyo Turkiga iyo Soomaaliya waxaan isku dhaxmaran iyo meelaha u dambeeyay horta Turkiga iyo Soomaaliya ee arrimaha maalmeed la soo dhaafay ee dawladda Turkiga ay waday ayaa socdo ee muftigi Naxmed Cali Faqo hoggaaminayay wada hadalada Itoobiya ka qayb galayna waxay gaareen magaalada Ankara ku Itoobiyaan way gaareen halkaas waxaa isugu tagay labada wafdi xaaladdu markan waxa la leeyahay in la soo freeze degree aad dhiman oo maalinta isniinta ayaa la soo freeze doonaa xaaladdu waxa la leeyahay sidoo hore way ka duwan doonta dawladda Soomaaliya waxa ku adkaysanaysa muqafkeeda hore in Itoobiya badda ka laabato jiski seela cilmi haye kadibna dawladda Soomaaliya ay weydiisato waxa ay rabto arintaas waa arinta la isku hayo in waxa hadda laga hadlayno taas laakiin dawladda Itoobiya waxa la leeyahay waxa laga yaabaa inay si dadban uga laabato jiska oo iska dayso heshiiska iska laabto oo isan ka hadlin laakiin dawladda Soomaaliya ay ku cusubtay inay bad iyo dagad siiso ayadoo markaa taas aan wax macna ah loo sameeyay marka Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa aan arintan ku fashilmeen hadda markaas ay u fiirisina wada hadal aan iska socdo ayuu qayb dhaanka muujinayaa ee Itoobiya markaas si toos ah ugu laabto heshiiskan waa wax la isweydiinayo ee jawaabtu waxa waye heshiiska inay si toos ah ugu laabto dhaado badii iseela uu ku qaldanay heshiiska Soomaaliya la galo ugu qaldanay taas uma badno inay boqolkiiba boqol ay dhaahdo uma badno waxay u badan tahay inay yiraahdaan in aan si mardahan heshiiskaas oo iska salayna dawladda Soomaaliya badh hana siiso oo meel wax kale soo dhigna hana siiso qorshahaasan anagu wadana mana doonayna Muuse Biixi maamulkiisa mar dambe MOU dambe naga lama maqlayo anagu waa ka baxa arrintaas laakiin dawladda Soomaaliya taas ma doonayso waxay leeyihiin waa anad ku dhawaaqdaa heshiiskii Soomaaliya la galay waa ka laabanay haddii kadibna dawladda Soomaaliya wax walba u daba fadhina intaas inaad dhahdaan waaye Soomaaliya aqoonsigeedana ka laabataan heshiiskaasna ka baxdaan si toos ah wax u cadeysaan marka labada qolba isku maqan yihiin waxaan u maleynaa marka shirkan in lagu kala boodi doono mar labaad sababtu waxay tahay Itoobiya wax cadcad ayaa laga rabaa ee dawladda Soomaaliya u baahan tahay Itoobiyana waxay cad marabte waxay rabtaa inay wax maldahdo ee dul marto ama siyaabo kale duwan ay dhahdo in waska daynana Soomaaliland heshiiskeeda idinku wax noo sheega oo taas waa ka baxna baabkaas waa xirnay idinka bal aan meel roo FTV oo xaqeen dadnaa iyo xaqeen waxayna midda kale dawladda Soomaaliya waxay u rabtaa leey seelac lagu naftikeeda inay bixiso oo Itoobiya ay ku wareejiso ayadana waa arrin kale oo culayskeeda leh oo markana ayada dhibaato kale ka imaan karto marka waxaas leeyahay heshiiskan mar labaad halis ugu jira inuu fashilmo walow Itoobiya sidoo kale ay kasoo dabacday marka loo fiiriyo ciidamada sare oo la keenay gudaha Soomaaliya marka loo fiiriyo Turkiga oo cadaad saaray oo ciidamadiisa ayagana imaan doonaan marka la fiiriyo midowga Afrika oo Edward ujeediyey marka la fiiriyo dawladda Soomaaliya kacdoonka ay sameysay waxyaabo badan marka la isu qiimeeyey dawladda Itoobiya culays weyna saaran waxayna ku adkaysanayaan in arrintan ay kasali doonaan dawladda Itoobiya cadaad saaran oo ay ka bixi doonaan haddii Soomaaliya arrimaheeda faraha ka qaadaan عبد الرحمن عبد الشكور دولته تروسيي او ku saabsan qaabka Itoobiya loola macaamili lahaa talada maxay tahay talada عبد الرحمن عبد الشكور sii waxay tahay inay ku adkaysato waa labada mid hadda sheegayday mid kooda waxa sheegay in ay si cad kaga laabato heshiiskii la gashay Soomaaliland waliba ay cadeyso inay gafka u geysan Soomaaliya madax banaanadu xushmeeyso midda labaad nu xeeri waa inay qadarisaa cirdiga ama madax banaanida ummad Soomaaliyeed ee adduunka ku kala nool dhulkaasna ila dhul Soomaaliyeed uu yahay qirata isan ku xad gudbin bal qaad iyo damaanadna ila imaadaa inay safarada dhul Soomaaliyeed ku xad gudbin arrimahaas laga saxay ila marka arrimahaas ogoladaan kadib waa laga hadli karaa heshiis badan laakiin ka hor ayagoo aan cadeynin
إن قالت كي قال لنا كلا عوني يعني وحبل الله هذا النوز تاجي هاي مركب فكر سومالي عبد الحاج كوري دلتا سومالي أسقوا ذا بيت حاجة محمد يدور السنة فكر قاعد وضع النوز كوميد هل مال أي وحلا وضع وضع مركب إن نور بفكر كيس أي وكذي عبد الحاج كوري عليه مركب وإن الوقت كي أنا ورت مركب كلا عبتان سوى هذا حكي كلا عبتان حقك رئيس الوزراء جمهورية دلكا إثيوبيا أبي أحمد وحوش علي مدحولها دلكا تركيا أردوغان لابد بقول يا لابتن مليون إثيوبيانا وحويل ومستي إن أي بطل هلا مرك ذكر وحان ربوي إن بطلها رو دولة الصومالي أنا أرنك وإن كعز أبي وحطور في كعوصان هيا إن أم بتح النخ ولا جم مرمان مرك أرنتم بدي أولي يا هاي وإن أنا ولا جم مرمان أبي وصي أفيفان هيا بالمدة صومالي وحكم ما لا أما أفيف الله أما أتكيسي أبي أفيف بطل وكسي أفيفان هيا لعل وحوري وانا بطل صومالي نسي سياوي موسى نسي يا قابل نلوسي وانا بطل له ابي وسوت في حيدي هي وانا لا قبل مرما بو يبطل صومالي انا ما رقم قبصو قد يا قال دهبا دغال كنت يا ايو سي كلو او هشيس كلو كنت يا ابي هذا الكا ونيكا وجيدي مدحونا دلك تركيا بل سيلو اكتر مركله هرتا بط انا مهلنا وعدت هاي ان تدوب نضو كوي يوتيوب وانا بطجه هذا بط هنا يا شرعي عالمي هذا صومر بدو هنا أفريقيا تدوي توندل أيه بدل أنا تدوي توما قصد إنه حلا استعمالا ضد كلا أو ضد كذا كلا أما هو دوما كلا بدل حلا استعمالا واحد بعتاك متاعه كي إذا كي نفت كذا هو حاي استعماله لا بد ولا استعمال شو صوت السودان إيه يوغندا المحل هذا إثيوبيا نفت كذا حاي استعمال شا ضد كذا جيبوتي واحد إنه ضد كذا لسك استعماله واحد معناه ملا واحد بعتاك ملا حاسس شو محمد لو عرش يعني إن إثيوبيا بدلوا ديدرين لكن ويجي إسومالي ساقنده waxa la tukaa iskiri weeg waa mooyee ethiopia bad ma weey karto oo ethiopia kaashay eritrea kaashay somali kaashay kenya kaashay sudan bad weey heli karta laakiin waxa la tukaa isku xawaay bad sida ku heleysaan iska raba bad aan iska tagaya oo iska qaadanaya oo ciidamo geysanaya sali ka sameysanaya taas qof yeel istimaale qof badiis ila qaatan raw okay ee guriyow ee xasan sheekh maxamed ethiopia oo dhaxo waxaan raasin hayaa bad ethiopia ma raban bad ay wax kala soo degan حيث هم بط أيوة أيدستان ما الحب إلا إلا الصيو أيوة أيدستان مراكيب تود أيسو يفسدين الدجال كي يقدموا إتابرتين إن الدول كي يحبها أي إلى اليوم جب أهم بمعنى قفصان بينهم ربنا أيوة أي ملك وياشان لكن ما المرة ما نمكن وحنا واحد لسكوت قال ده واحد سلع له قال له قد قال لما يواد إن سألك سمستان يهنا هي قد قدم ما شاء الله وضب واحد لودي دنوال لو دينا هذا هو مدة تاجن عدد عدد قد كذا قفصنا ونلبر إنه أنا ما مولنا أمني قد سكرنا أنا قد سنتين الآن تخف كي يلي سمالا هو يحل سكوت قال تقال هي نخرة سا إثيوبيا سمالي شو كده في شرما وأنا لو كرت جاه دي كده بين نخرة لكن هدي رأي أنا قد كنت أنا كلا سو تقولون غير كريو وأنا عشور بحنا وبه أنا هدي رأي ما طول سكرة تاس بعثت له بجت لكن هدي رأي أنا جو حمو بعنا بات سيل على وهاي أسك خالد أنا كنت كيلومتر في السنة إنه يلا تا كيلومتر أنا عن قال لنا ما مولنا تاس دعوة على على سكيل أي ما سبته سمالا هذا وحلو على ذي لو جدي ذي دكت بربرة يا ستة إن إثيوبيا وحكلا سو دكتور واحد بعد تاخو مجمع شو حكوا الشارع كله ذا هاي أنا يتوب يروح كله دكتور بربر قف دي دي ملا دول الصومالي اللي ميسن دي لكن واحد دي هاي سيل عيو هاي بطع لا ما نقول ترى سك قادرنا أنا يا قبر بور دنيل تاس لما أقول كفر الصومال لما أقول غوين لما أقول ما اللي بقول يا مال قف يلا سنة مجمع المال هذا وين بل أن أدنى إن عايوخ دكدا بربر أو ما تنيك اللي دي هجري موسى بيحي وتجي شعف ربنا كوزو لوين وحوش يا جاي هرجيسة لجام معمول الدولة مجانا ده مخدش هذا الكموسة وحنا نودا إنه قوسي هاي أسوأ المدة إنه قصي وقوسي أو كتاري هاي بقى إنه يجي إثيوبيا أي كلا فرتين لجانا حب بنابي حسن ما حد دوي حكى ذنبي أسوأ إنه ما كان عن طريق دقي موسى أنا مال عندنا وقصور ده هاي هذا المقال كان كهوري أو ورك كان كهوري يعني ماشي وش يعني موسى وحوش يعني إن جد يجها بالله صحيح إن عصو مالوي إن أين سكوفي عناين لنا عجبوتي ناس سكوفي عناين إثيوبيا دي أي حيرك وأنا سني أقصي كسر جين إن هذا قعان لك قاعد جاي مركب موسى وحلي أنا سك صباحا نقطة لكن مقدش نلاقة تلين هاي ما هو موسى وحلي هاي مرنا تكاد سيل عيل هاي وحقولة جن إثيوبيا مرنا وحلي إثيوبيا ما قال كات لا هو بس قال جاي عارف أحمل وحلي لا هو موسى بيح على جاي موسى بيح سيدا حسوسه إن كود جنوب رسالة كان بلاويسه إثيوبيا يشيس كل قلي إنه كذا بدأ سيلع إنه هاي بتكون سيو لو عطين كيلومتر بدأ يكون تون كيلومتر بريئة أو عيدا ما إثيوبيا دقدونا أنت أصبر كأوسية إنه حالي اعتراف يوحبي كعد سدد
موسى بيه ugu dambeeyay wuxuu gaaray ictiraaf raxda ku talaasulo oo ila warkaalay bada qaata aan ay ictiraafin wuxuu kaloo ka talaasulay shirkadda Ethiopian Airlines lacag barsadeed laga sii rabo ay yiraahdo naftigeeda marabeed kaalay mar un bada imaada wuxuu dhawaa ka talaasulo waxba kama rabo Ethiopia laakiin hadalkii inuu fula raba imaada bada Ethiopia waa soo wacuunta ma weysaa soo galweys hadda wuxuu leeyahay Ethiopia sii lacag u hayaa imaan karto ayadoo amarka xasan maxmud fulinayso hargeysana xamar looga talinaa marka waxay jiraa qorraxda oo meesha u dhacdo ka soo baxdo ay noqonaysaa in markaasi aan aradaas ay dhacdo marka inta waxa maleysa hadda marka Ethiopia inoo leey marna ma iman karaan marna way iman karaan marka amarka yadii la furi waayay ma iman karaan waxa saddex marka dadku difaac xirto xuduudka Ethiopia iska xiro ciidamo geeyo oo markaas dagaal ku deer garoobo ayaa noqonaysaa laakiin dadku waxay isweydiinayaan Muuse adan hor istaagi kara shalayna asaga dhahay waan keenayna silac lugay qasab ay ku imaanayaan anagana waan la aqoonsanaa maanta waxa leeyahay aqoonsi dubash ka baxay een maxay leedahay wixii dhan ay kan salmeen een dawladda Soomaaliya marka lagu iman karo marka dawladda ina silac lugay bixinaysa ma sheegin laakiin dadku way ka shikaysan yihiin Ethiopia dhawdaha la leeyahay waxa kale oo la sheegay asqori oo dhulkan hadda een maxay leedahay silac ka tirsan in ay nafskeeda la siin karo oo ay ka isticmaal karaan een maalgelinta dadkaasna waxa bixinayaa ila qadar ina wakil ila turkiga oo ayagu ka shaqeyn doona marka arrimahaas waa arrimo isku duuban ee barnaamij kale ee insha Allah kan hadli doona laakiin musabbihi sida hadda muuqato wuxuu leeyahay seela cilmu hay Ethiopia ma iman karta ma iman karto isbuuc ka hor wuxuu leeyahay iman karta marka labadaba asaga laga rabaa midba ka jawaabay Abdul Mahsan tahay balan aadna dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya gaar ahaan magaalada Gurceel culimada halka ku sugan waxay dawladda Soomaaliya u soo jeediyeen ninka lagu magacaabo Muqtar Roobow in laga qaado xilka waxayna ku sababeeyeen ninkaas oo shabaab hadda ka hor ah inuu magaalada u galay dad fara badan oo ku xasuuqay waxaan u haysanaa waydeen Xasan iyo Xamse ninka xilka hadduu sii hayo ummada Soomaaliyeedna ninka xasuuq badan buu u geystay hadda qaraaxyada iyo shabaabka soo xoogaysan lug buu ku leeyahay marka Muqtar Roobow waxaan u haysanaa waydeen aakhiriya adduun ninka la dhaho Xasan Sheikh ummada wadanka madaxweynaha iyo Xamse bal hadalkaas ayuu aragtaa maada horta hadalkaas reer Gurceel ay sheegeen layaab ayaa aniga ugu tahay sababta waxay tahay horta magaalada Gurceel ee waxa degnaan jiray oo markaas ka dagaalam jiray ee dariiqada suufiyada ayaa isan jirtay shabaab ayaa dagaal la galeen ee meelo badan ayaa ku dagaalameen meelo ku dagaalameen waxa kamid aad loogu dagaalamay magaalada Gurceel ayaa kamid ah marka ee Muqtar Roobow ee nimankan uu ka soo baxsaday wuu la dagaalamay muddo saddex jeer ka badan ayay dagaalameen asaga iyo shabaab ku dhex dagaalameen gudaha maxallada Bakool iyo Baay Bakool ku dagaalameen marka asaga iyo ciidamadiisa ayuu go'aan ku jiray dawladda farmaajo soo dhaweysay waatii ee Muqdisho la keenay baydhamada la keenay Muqdisho la sii geeyay wada hadal dhacay ka dambana dawladda farmaajo waatay isfahan waayeen oo inuu sharaxay adana la xiray marka nin saddex sano iyo ka badan xirnaa ciqaab uu soo maray oo dawladda farmaajo Xasan Cali Gaar uu xirnaa haddana waxa way uu ka talaasulay oo wuxuu sheegay in fikirkaas qaldan uu ka talaasulay nimankaana ay mar hore kala tageen siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan oo isku fahmay diin ahaan oo kala tageen arrintaa markuu dhaa kadib uu ka talaasulay een wasiirro iska yar asagoo saddex sano xirnaa kadib een dawladdu nala shaqeynaya okay marka reer Gurceel haddii qolo kale soo dacwoon leedo waxba ka ilaahay reer Gurceel soo dacwoon karaan waxaan soo dacwoon karin Xasan Daar oo isagu fikirka aaminsan ee magaalada Muqdisho joog oo ka soo jeeda Gurceel laakiin ninka wuxuu xiray waa prison xabsi uu ku jiraa waa xiray yahay laakiin fikirkiisa wuxuu qabaa ninka xabsi uu ku jiraa balse ninka wuu shaqeynayaa oo awaamirtiisa ayaa shaqeynaysa waliba dhinaca diinta ayaa shaqeynaysa leeyahay ha shaqeynaysa ninka hadda waa wasiir Soomaa Xasan Daar oo asoo fikir ka tanaasul Muqdisho ku xiray muddo 7 sano ka badan waliba marka wuxuu ku xiray yahay inuu fikir ka tanaasul diiday asayar Gurceel soo marka aad leeyahay ma dhigra Xasan Daar oo asoo ka tanaasul fikir ka qaldanay ee waxa la dhaluu fasaxay waxa la kale way Xasan Daar oo xiladiisa iyo culimada Soomaaliyeed iyo dawladda tii hore farmaajo way u tageen fikirka ka tanaasul bay dhahan maya waa ku dhawn ku dhax oo diiday Soomaa ha fikirka ku adkaysay Soomaa okay ninkaas fikir ku adkaysay waxa kama qaban karaan laakiin ninkan oo hadda fikir ka tanaasulay arintii ka baxay ayaa la iska daba dhigana leeyahay ilaa ilaa goon ninka waa Berson wax fikrada uu leeyahay ma jiro xitaa telefoon ma isoo walaaqa telefoonkii live uu ka soo galay xabsi uu iska jiraa fikir ba male laakiin ninka waxa weyn dawli ah dawladdu kamid laamaha dawladdu kamid yahay wali wuxuu haystaa qayb weyn buu haystaa mar waxa leeyahay arintan siyaasadda ama waxa ku leeyahay siyaasadda ama taqana hor dadka ugu badnaa ee arintan keenay Soomaaliya aniga reer Muqdisho ahaani wax badan ognaan dadka fikirkan keenay Xasan Daar Aways iyo ninka la yiraahdo Sheikh Sharif Sheikh Axmed iyo nin la yiraahdo Cumar Cadaan oo asaga la dabeesha abgaal ah saddexaas inaa fikirkan keenay horta maxaakimti iyo barnaamijyadan iyo nimankan hoos jira ee ururka ASI waxaan la ayaa keenay duulaad iyo dhibaato iyo dhib hadii la geysanayeen way wada geysteen Muqtar Roobow afayaan ka ah nimankan nimankan ka sii darnaa oo maxaa la dhaa hawlgal soo sameeyay Sheikh Sharif waqtigiisa ogtay iidaal meeqa ku dhamaatay
واسوق قامنا محكمة ذي مركز تي واحد عين مركا الرو ومد وحواي شريف ومجد حسن ده ومجد ذي وأنا ما كان أي أساس ومصعد الرو ومصعد أنا حواي كأنه دول متى طب تروح هاي نفكر مثلا سوى البقالة لا تبعد دول تفرماجو سكرية كجري أو عندي ما تحتاج سكر نيجي أوصل رأي أوركاس حتى حولش غيره فرماجو نيسو كجري قف يستعمل هاي ندبة كلاي فرعكرا على الله محل است وكجري نما كان كل هذا دول كجري يكوه رأي كوابا دول تكبو حال مركا فكر نن كتنا سوري أو السودي أو كبحي إن لب عرسو كوي مركاس إسكو باش أحيانا ولو باش هنا كوالا تستيهين باش حتى عملنا سهر قدر دتك باش هنا كدر أبقى لي هبر قدر وضع أيام مركا سكود جرو بس وضع بحي حتى دول دل شقيه مركا أي مرة تدري بس ويدير وحاول دت بقرار قف جوته قف كاس الناس قف هذا الرأي اللي هو ما هنا مختار روح كليا دور يلا وساس لو عيسنا وحين كلا قدرنا داس أنا قلنا وركا هذا وي دوضي أنت هسيا المقال كنا كسو قبل قبلنا لنا حقوس فكر كذا وتكسو قريب.